وحقو آن كوغارنا إنجبي أهان بأن جوجونا لشاقينتا عيدان كبوليسك سوماليات غارهان أفايانكا أو وح شقاء عن المردن بأن دحمرينين دور جير أيان عرقني أفايانكا سيغو رياشة بهدلية مالف فوق وغدنية سحونو الرقمية أفايان صحافة سيوان أكسنة يكولو شقينيسي لكن ما أنت سيوان أكسن ما دولو رقمن هذا لوحو ما آيات تري هذا الذي أي كعرضين سداس أيان ورك هذه أي أربعين توجس. أنا جوريال أنا هاي طبعا شقذين وحيت هاي وحول بق وضن ككجرة وحول بدعينا سو جد بنو أم بالشدة إن ده هذا ما دام عنا هاي هل كان وحنا نقول بالمية أو أصل لك الدق ماذا حمرجة جبرتيسة أفيان كعيدا كبوليس كصوماليات أنا هو هذا شقين تيس الديارة هو هين مر والبنو هو هذا شقين جرني طبعا ساكي هل كانوا نقول بالمية ساعدوا مركا هاي الشن ساعة يبر قف والبوا ويمد خاركود ويكسر هرمرين قارن حلقي وبلنت يكوي معذن مدلا بس عدود أيه صلقة دحدي ساكسو جيني مركو يمادي وأكسو جيني شقتي ونوع عي عن الديارة هين طبعا أفيانكو وحب بلابي إنه نكل الجبيو إنه يرادو كاميرمان يوريالا كلتهين ورياش ومبهني محلا كاميرمان ياشا إراع عيان أو حصاد دوب عيان دبعا وريو والبا أو ماشان جوغو حفيز كي ساساقا نقضو أنه حوالا منهين waxa isku soo raacnaa waa waxa jira in anaga aan soo wada qabano waxa meesha ka jirana aan soo wada bandhigno in saxaafadii la kala dilo in wariye ee cameraman loo kala jabiyo in sidoo kale nin masuul ah oo anagana aan wax dhibaato ama wax aflagaada aan u geysan in anaga uu shaqadeeni asagoo waliba na balamiyay oo een gruubka ku soo qoray in la wada yimaado hadana uu na aflagaadeeyo uu dhaho cameramanadu waa kuwa oo waxba aan garaneyn inuu dhaho in anaga dhaxdeena oo abaabul iyo kala jiban ka bilaabo aada ugu xunahay taas waa waxa shirka jiraad u qabanay inta saxaafad iyo wariyaal inta taagan warbaahinada loogadooda aad u jeedaan dhamaan wariyasha ka socdo oo booliska ugu qoran maanta laga bilaabo maanta oo dabcan maanta oo sabti ah taariikhduna ay tahay 10ka bisha 8aad 2024 waxa go'aan ku gaarnay in gabi ahaanba aan joojino la shaqeynta ciidanka booliska Soomaaliyeed gaar ahaan afayeenka oo wax shaqo aanan mardanba ay na dhaxmareenin oo go'aan taas ay ku gaarnay maadaama shaqadeeni iyo sharafteeniba uu aflagaadeeyay waxaana ka rabnaa in arintaas anaga raali gelin uu ka bixiyo afayeenka saxaafadda inuu soo istaago dabcan anaga qof bila aadana nahay dad karaamo lahanahay dad sharaf lahanahay xoolo ma nihin anaga in anaga cameramane iyo wariyaal isla socda meel shaqo nagu la balimiyay ee shaqada diyaar u nahay in la aflagaadeeyo oo masuul dowladeed oo la aflagaadeeyo dabcan aada uga xunnahay shirkaas jiraadna saasa u qabanay maanta laga bilaabo in aan wax wada shaqeynay isla naga dhaxeynin taliska booliska gaar ahaan afayeenka aan la shaqeynaynin aan uga baahanahay masuuliyiinta dawladda iyo laamaha kale in anaga aflagaadada loo geystay meel la saaro oo raali gelin laga bixiyo dabcan hadii la soo jawaabi waaye anagana waxa wadeena in gabi ahaanba booliska oo dhan wada shaqeyntiisa aan joojino maadaama afayeenki oo horkacayay oo dhanka saxaafadda u qaabilsanaa oo sidaa noola dhaqmaayo in la balamiyo laba saacadood kadib uu yimaado haddana markuu yimaado aflagaado noogu daro aada uga xunnahay saakii hal saac waxaan intii mid shan saac iyo bar farriinta xilliga ay soo dhacday waad ogeedeen afayeenka booliska ayaa halkan saxaafadda ku balamiyay wuxuu sheegay in la aadayo howlgal iyadoo saas ay tahay howlgalkii la aadayo oo wariyaashi ay yimaadeen muddo laba saac ay joogeen saldhigga xamar jajab saxaafaddii oo dhan afayeenkii qaar ayaa wacay telefoonada uu ku jawaabay qaar kalena telefoonada uu ku qabtay wuxuu sheegay inuu imaanayo markuu yimid oo saxaafadii uu soo horistaagay waad ogsoonayn hadalka uu dhahay oo ah in markaasi loo baahan yahay kaamirmaanada bisac loo baahan yahay su'aalaha weydiiyey waxaan afayeen kaamirmaan inaad kaliya ku raaco annaga wax war ah oo arintaasi ku jira ma jiraan macquulna ma ahan in kaamirmaan bisu ku raaco oo waxaad rabtaa usoo sheegtid kadibna uu iska soo baxo kaamirmaanada mas-uula laga yahay kaligoodna kuma raaci karaan sidaasi ayaan hadalku u dhahay hadalkii ayuu gudiyey wuxuu sheegay in kaamirmaanada ay yihiin kuwo waalan oo la iska wato arintaas ayaa dhalisay in maanta afayeenkii
booliska oo sida wanaagsan saxaafad ula shaqeyn jirtay asagoo markaasii ma aqaan halka uu markaasii ka xanaaqsanaa laakiin saxaafadii u gafay kadibna u dhahay kaamirmaanada haday waaliyiin inta soo istaagaan ninkii kaamirmaankiisu waaliyiin ha soo wato inta badan kaamirmaanada hadalkaas ay ka xanaaqeen saxaafadii intooda badan way joojiyeen warkii oo awalba ahaa in fariin uu dad dhaxmarsado oo ku saabsanaa burburin burburintu waa ogsoonahay meel badan ayay ka dhacday oo dawladda dhul badan ay burburisay oo meel badan ay burburin ay ka sameysay saxaafadda looma wici jirin halkaana shir jiraa oo feyan ku qaban jiray su'aal hata in la weydiiyo waa u diidanaa laakiin arrinta la yaab kale waxay tahay in bakaaraha burburin laga sameynayo oo saxaafaddii dhan isku wacay halkaas aan tageyna u dhahay haddana markii ay suurtagal weysay uu dhahay in kaamiramaan bis ah ayaan u baahanahay marka arrintaas ayaa saxaafadda halkan maanta shir jiraa ku qabatay sidaas ayay ugu caroodeen waad ogtihiin wada shaqaynta wanaagsan ee afyeenka booliiska saxaafadda kala dhexaysay marka afyeen saxaafadda si wanaagsan ay kula shaqaynaysay laakiin maanta si wanaagsan maada ula dhaqman hadallo xuma ayaa tiri hadalladii ayay ka caroodeen sidaas ayaana warkaadii ay warbaahinta u joojisay dabcan adiga shaqo diyaar u ahayd in aad halkan waxa u tuugay inaad shaqayso annaga dee shaqo diyaar u ahayn waa xilliga uu nabeelay hadda waa ka soo hormarnay laba saac iyo bar ayaa halkan joognay xilligii balantii la gaarin asaga ayaa dib ka soo dhacay oo balantii dib ugu soo dhacay markuu yimidna waad ogsoonayd hadalka uu yiri oo uu yiri annaga waxaan u baahanahay kaamirmaan bisa war adiga kaamirmaan intaa iska wadatay war iskii soo duubtay macquul maahan ee wax jira sheeg may kaamirmaanaha dee waaliyihiin oo mas-uul a ka tihin loo sheega dad oo dhidhiman ay yihiin marka arrintaas ayaa laga xumaaday afyeenkana waa diiday inuu arrintaasi raalligelin ka bixiyo dee saxaafadda ma ahan qof in waa waalanta la yidhaahdo qof waalan wax ma duubo dee waxa kalif waxay tahay aragtidiisii ayaan diidnay sida isaga uu rabay oo inuu dadka dhex maro oo dadka inuu aragtiisa ka gaado aragtiisaan diidnay inuu kaamirmaan iska wato oo wuxuu rabo iskagii soo sheegto waa diidnay taasuu ka xumaaday hadalka xun waxaa keen waxay tahay dadku waa waalanta uu ku tilmaama arrintaas ahayd bismi illahi raxmaani raxiim afhayeenka booliiska soomaaliya ayaa maanta shan saac ee xoogaha wuxuu saxaafadda ku balamiyey saldhigga axmar jajab ee magaalada muqdisho afhayeenka wuxuu sheegay in ay jirto shaqo burburin ah isla markaana saxaafadda la rabo waa usoo dib dhacay aada usoo dib dhacay wuxuu yimid lix saac ee xoogaha waxyaabaha markaa ugu daran oo saxaafadda maanta ay ka cabaneeda waxa waaye in afhayeenka markuu yimid mar walba uu saxaafaddii bahdilo si xun ula dhaqmo maanta ugu dambeeday saxaafaddii ayuu u wacay asaa u wacday si sharaf loo ayay warkiisa u qaateen waqtiga la belamiyey waqti ka hor ayay saxaafadda waxay timid saldhigga axmar jajab oo ah halkii lagu belamiyey afhayeenkii markii uu soo dahay kadib uu yimid waxa uu sheegay in kaamirmaano bas la rabo taas oo uriyaal haddii aan ahay aa ka diidnay una sheegnay afhayeenka inaysan suurtagal ahayn in kaamirmaano bas lagu daro wuxuu sheegay in gaadiid la'aan ay jirto ha jirto ma xumo laakiin in saxaafaddu uu si xun ula dhaqmo ma aysan ahayn dhowr jeer ayaan aragnay afhayeenka isagoo wariyaasha bahdilaya meelo fogfog u wadanaya si xun ula dhaqmaya internet balas waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second ayna la socdaan rasiifar ay ku jiraan in ka badan 4,000 oo kanaal iyo 400 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.